suu dhawaada warka galabnimo calan sidamidiyo fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe sar gambeelka furu daawo wararkii ugu dambeeyey xog xasaasiya wararkii ugu dambeeyey safarka madaxweyne farmaajo ee dhuusa maray islamarkaasina waxaa la doonayaa inuu iska hordhiga ciidamo aada u fara badan hase ahaatee kale aaminid la-aan ayaa halkaas ka jirta farmaajo ciidamadiisa gaarka ayuu geysanayaa halkaasi waxaa ku sugan madaxda ama madaxda ciidamadooda qaarkood maadaama garow ay aadeen laakiin haddii ay soo laabtaan mid walba ama madaxweyne kasta oo mucaaradku madaxweyne farmaajo ciidamadiisa gaarka ayuu wataa si kastaba haatee ciidamo si aada u tababaran ee koofi guduudka ee ilaaliya filla soomaaliya ayuu iska hordhigaya madaxweyne farmaajo saacadaha soo socda waxaa magaalada dhuuse mareeb ee caasimada galmudug lagu wadaa inay gaaraan amaba ay iminka socdaan wafdi hordhac ahi oo madaxweyne farmaajo kaasi oo dhowaan safar ku tegayo magaalada dhuuse mareeb hase haatee xilli magaalada dhuuse mareeb ay gebi ahaanba ka wada baxeen ee garowe aadeen madaxda maamul goboleedyada dalka magaalada dhuuse mareeb ayaa si weyn loogu dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta madaxweyne farmaajo xilli ay maanta tegi doonaan wafdigaasi hordhaca ahee madaxweynaha kuwaasi oo ay ka mid yihiin ciidamada ilaalada khaaska oo madaxweyne farmaajo ee koofi guduudka islamarkaasina halkaasi ammaanka ay sugi doonaan maadaama ciidamo aan la aqoonin ama filla soomaaliya ka amar qaadanin ay madaxda maamul goboleedyada gooni gooni u wataan oo aada u tababaran ammaanka magaalada ayaa si weyn loo adkeeyey xilli ay ku sugan yihiin khayre iyo xubno sare oo maamulada dalka ahi kuwaasi oo horey shirar ugu socda halkaasi hase ahaatee maanta ay qaarkood aadeen inay tagaan garow islamarkaasina aas qaran ay ka qayb galeen hase ahaatee lagu wada inay caawa ama beri ay ayagana kusoo wada laabtaan halkaasina layskugu tago ra-iisul wasaaraha iyo wafdi oo hogaaminaya ayaa iyaguna shalay taagay magaalada dhuuse mareeb isagoona kulamo gooni gooni ah la yeeshay madaxda maamul goboleedyada dalka ka hor inta aysan maanta u safrin garowe kulamadii khayre ayaa ahaa kuwii loogu gogol xaarayay shirka lagu wado inuu dhowaan dhex maro dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada dalka kaasi oo qeyb ka ahaa warmurtiyeedkii kasoo baxay madaxda maamul goboleedyada dalka madaxda sarsare ee dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa maamulada ayaa ka wada hadli doono arrimaha doorashooyinka oo xilligani taagan iyo sidii ay xilligeeda ugu qabsoomi laheyd islamarkaasina loogu baaqsan lahaa muddo kordhin hase ahaatee qof iyo cod ahi ma dhici doonto maadaama lasoo celin doono doorasho dadban shirkaasi ayaa lagu wadaa inuu dhowaan ka dhaco magaalada dhuuse mareeb iyadoo oo la go-aamin doono marka madaxda maamul goboleedyada ay kasoo laabtaan aaska ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan abshir faarax oo ay u tageen magaalada garowe islamarkaasina macquul ay tahay caawa ama ilaa beri ay kusoo laabtaan kadibna farmaajo u yimaado dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey diyaaradii ku gubatay garoonka beledweyne waxaa la yidhi dameer lagu eedeeyey shilkii diyaaradeed ee beledweyne ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa isoo taraya macluumaad laga helayo waxaa sababay diyaaradii shalay gelinkii dambe ku burburtay garoonka diyaaradaha ugaas khaliif ee magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan diyaarada oo aheyd nooca qaada xamuulka ayaa ku dhacday garoonka diyaaradaha beledweyne kadibna ku gubatay halkaasi maareeyaha guud ee diyaaradda burburtay oo lagu magacaabo kabtan xuseen maxamed oo waa u warramay shabakada kenyanis kenya ayaa shaaciyey in shilkaasi uu sababay dameer soo galay dhabbaha xilli ay soo degaysay diyaaraddaasi kabtanka ayaa carabka ku dhuftay in dameerka ay ku dhaceen kadibna ay sidaasi diyaaradda ugu baxday dhabbaha loogu talagalay inay ku orodo sidoo kale wuxuu intaasi ku daray la badbaadiyey dhammaan shaqaalihii saarnaa diyaaradda oo uu tilmaamay inay kasoo duushay dalka jabuuti diyaaradda waxay aroortii hore ee kasoo baxday jabuuti iyadoo soo degaysay waxaa dhabbaha cagaha ee kusoo orodda soo marayay dameer oo ay ku dhaceen taasi waxay sababtay inay dhabbaha ka leexdo balse dhammaan shaqaalihii la socday waa ay caafimaad qabaan ayuu yidhi kabtan xuseen maxamed oo ah maareeyaha diyaaraddii burburtay waxaa kale uu hoosta ka xariiqay in diyaaraddu ay siday raashiin loogu talagalay ciidamada jabuuti ee ku sugan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan ugu dambeyntii wuxuu sheegay in shaqaalaha la badbaadiyey ay muqdisho usoo qaadeen diyaarad nooca qumaatiga u kacda ah oo leedahay qaramada midoobay si kastaba ha ahaatee hadalkani ayaa kusoo aadaya iyadoo oo shalay lagu guuldaraystay in la damiyo dabka ka kacay diyaaraddaasi sababa la xiriira garoonka diyaaradaha magaalada beledweyne oo aanan lahayn gaadiidka dabdamiska ah iyo sidoo kale shaqaale heegan ahi dhinaca kale isla diyaaraddii ayaan ku jirnahay dowladda soomaaliya oo wafdi xaqiiqo raadin ah u diraysa beledweyne islamarkaasina lasoo baarayo dowladda federaalka soomaaliya ayaa magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan waxa ay duraysaa wafdi xaqiiqo raadin ah kuwaasi oo baaritaano ku samayn doona wixii sababay diyaaradda shalay ku burburtay halkaasi maadaama ninkii waday oo iminka sheegay wafdigani ayaa waxaa hogaamin doona wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada soomaaliya maxamed cabdulaahi salaad oomar kaasi oo ka ambabaxaya magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya xubnaha wafdiga ayaa waxa ay kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka hiiraan iyo saraakiisha ciidamada jabuuti iyaga oo kala hadli doona
sida ay u timid burburkii diyaaradda hayda u siday ciidamada jabuuti ee ka tirsan halkaas, isla markaasina ay doonayaan tan oo kale inay soo laaban ay macquul tahay wasaaradda gaadiidka inay ambalaasyo u diyaariso. maareeyaha guud ee diyaaradda burburtay garoonka diyaaradaha magaalada Baladweyne Kabtan Xuseen Maxamuud ayaa sheegay in burburka diyaaraddaas uu sabab u ahaa dameer soo galay dhabbaha ay ku soo degaysay diyaaraddaasi. madaxda maamul goboleedyada dalka oo wada gaaray Garowe islamarkaasi dhuusamo reeb ka wada baxay ayaa hal arrin halkaas u tagay xilli uu madaxweyne Farmaajo kusoo wajahan yahay dhuusamo reeb. waxaa maanta magaalada Garowe ee caasimadda gobolka Nugaal gaaray dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyada dalka ee ka jira sida Hirshabeelle, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug, iyo madaxweynaha Puntland oo halkaasi tagay. madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani oo shalay dib ugu laabtay Garowe ayaa mas-uuliyiintaasi kusoo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Garowe. sidoo kale waxaa soo dhaweynta qayb ka ahaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland iyo madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa ka qayb galaya aas halkaasi loogu sameynayo madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Abshir Faarax oo ku kala geeriyooday dalka Kenya iyo Turkiga. waxaa sidoo kale goori sii horreysay Garowe gaaray guddoomiyaha golaha aqalka sare ee Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi oo isna ka qayb galaya halkaasi walow safarkiisa si degdeg ah uu ahaa halkaasi. ammaanka Garowe ayaa la xoojiyey waxaana magaaladaasi laga dareemayaa qabanqaabada ugu dambeysay ee aaska qaran oo loo sameynayo labadaasi marxuum, isla markaasina madaxda dalka dhammaantood ayaa halkaas iskugu tagay. si kastaba ha ahaatee, guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi ayaa keligiis diyaarad raacay, isla markaasina halkaasi ka qayb gala asigana. dhinaca kale, wakiilka cusub ee Taiwan ay usoo dirtay Somaliland oo kulamo ka bilaabay Hargeysa, wakiilka cusub ee Taiwan usoo magacaawday Somaliland kadib heshiiskiis afgaradka ahaa ayaa maanta magaalada Hargeysa kulan kula yeeshay wasiirka waxbarashada Somaliland Low Chen Hawa. wakiilka Taiwan ee Somaliland ayaa kulan la qaatay wasiirka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada iyada oo kulankaasi oo ku wehelinayaan ku-xigeenkiisa wakiilku. kulankaasi ayaa loogu hadlay iskaashiga labada dhinac ee waxbarashada iyada oo si gaar ah diiradda loogu saaray sidii ay Taiwan ugu caawin lahayd ardayda reer Somaliland sidii ay u heli lahaayeen deeqo waxbarasho caalami ah. waxaa dhowaan la filayay in xukuumadda Taiwan ay deeqo waxbarasho siiso arday reer Somaliland ahi kuwaasi oo u safri doono jasiiradda sheegata inay ka go'day Shiinaha, maadaama Shiinaha ay weli ka tirsan tahay. Somaliland iyo Taiwan ayaa hore u kala saxiixday heshiis iskaashi oo u qayb ka yahay arrinka waxbarashadu middaasu oo maanta si rasmi ah loo bilaabay dardargelinteeda. Low Chen Hawa ayaa hore u ahaa wakiilka Taiwan u qaabilsan dalka Sacuudiga iyada oo dhowaan xilli uu ku sugnaa Hargeysa loo magacaabay xilkani cusub ee ka dhashay heshiiska is-afgaradka ahi. dhinaca kale, ayaa diidan in la xaraasho xarunta baarlamaanka Puntland isla markaasina lagu dhawaaqay shalay in la iibinayo. duqa magaalada Garowe Axmed Siciid Muuse ayaa kasoo horjeestay tallaabada ay baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland ku doonayaan inay ku xaraashaan xarunta ay ku kulmi jireen. duqa wuxuu si adag uga soo horjeestay go'aanka baarlamaanka, wuxuuna u sheegay inay xaruntani tahay mid dan guud oo laguna soo wareejin doono maamulkiisa haddiiba ay ka guurayaan baarlamaanka. xarunta baarlamaanka waa hanti dan guud oo ay Garowe leedahay, si ku meel gaar ahi ayay ugu shaqaynayeen inta ay ka helayaan xaruntooda rasmiga ah. sidaas darteed awood uma lahan inuu iibiyo waxaan u dirayna, ayuu yidhi qoraal rasmi ah madaxda maamulka. si xarunta gacanteena loogu soo ciyo, ayuu yiri Axmed Siciid Muuse oo ah duqa magaaladaasi Garowe. isniintii ayay guddoonka baarlamaanka Puntland warqad codsi ahi u gudbiyeen golaha wakiilada, waxayna doonayaan in la iibiyo xaruntaasi. sababta ugu weyn oo ay xildhibaanada xaruntaasi ugu guurayaan waxaa lagu sheegay taxadar dhanka amniga ahi, waxayna codsadeen inay helaan meel ammaan ahi. Saddon iyo kow mudane ayaa u codeeyay in xarunta la iibiyo kadib markii fadhiga baarlamaanka ay soo xaadireen 41 xildhibaan, 6 ayaa diiday halka 4 kalena ay ka aamuseen.